madaxa xiriirka bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Xuseen Maxamed Yuusuf oo ku sugan magaalada Buurama ayaa maanta ka warbixiyey halka uu marayo cudurka COVID-19 isagoona sheegay in laba qof laga helay cudurkani, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka feejignaadaan isla markaana cudurkani uu weli bulshada ku dhex faafayo. Madaxa xiriirka bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Xuseen Maxamed Yuusuf oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: maalin Arbaca bishanna ay tahay bisha 9-aad 2, sidii caadadu inoo ahayd, waxaan doonayaa in aan ka hadlo xaaladii cudurkan COVID-19. Cudurkaasi weli waxaan doonayaa inaan bulshada u sheego inuu cudur jiray yahay, dadna la helo. Haddaba saddexdii cishay ugu dambeeyey waxaa cudurka laga baaray 353 qof. 2 qof oo keliya ayaa laga helay. 2 qof magaalada Hargeysa degan yihiin, waana 2 raga, waana reer Somaliland, waa muwaadiniinta Somaliland. 2 qof da'doodu 20 ilaa 29 weeye, midna waxa weeye 40 ilaa 49. Wax dhimashihii muddadaa ma jirin. Haddaba tirada guud ee cudurka laga baaray ama laga shaybaaray muddadii uu jiray cudurku waa 7,390. Tirada 7,390-ka ah waxaa cudurka laga helay 805 qof baa laga helay. Dhimashada isugeyn intii cudurku jiray, intii u dhimatay, waa 3 qof. Inta lagu xaqiijiyey inay cudurka u dhimatay, tirada guud ee cudurka inta lagu ogaaday ka bogsatay la ogyahayna waa 898. Dhammaan xaaladii guud ee cudurku ee waddanku waa intaa. Waxaa kaliya ku dari lahaa: kow, maadaama cudurkii weli dadka ku jiro oo waddanka ku dhex jiro, cudur si sahlan laysku qaadsiinayna uu yahay, in wacyigelintii halkeedii laga wado, dadkuna ay ku dhaqmaan. Kow, si joogta waa in faraha loo farxasho oo biyo iyo saabuun loo isticmaalo, waa in la kala durko ugu yaraan 2 tallaabo. Haddii aad bannaanka u baxayso oo aad gurigaaga ka baxayso meel dadku joogo aad tagto, asayna suuragal ahayn inaad kala durugtaan, waa inaad mask mar walba aad xidhnaato. Taasina way yareynaysaa cudurka kala qaadkiisii. Haddii cid laga helay cudurka oo la yidhi gurigaaga iska joog, waxaa muhiima in qofkaas qof gaara la yidhaahdo ha u shaqeeyo bulshada, xaafadda ama qoyska intiisa kalena aanu ku dhex milmin. Musqusha la wadaagayana qof kasta oo gala markuu ka soo baxo au faraha dhaqdo, qofka xanuunsanayaana si joogta intuu guriga joogo. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badacaas 24 TV, magaalada Buurama. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo waa Telesom. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa $2,500 oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir.